كانوا قامني قدومي قدير دور شوي كقل مدب محمد حسين تهليل على الجيل أي وحاو مانت سوغاري مقالة بسمرية عاصمة دمامل كقل مدب وفد قدوميها وحافاف كوري مقالة بسمرية عاصمة دمامل كقل مدب وغرتقي حلبانو وسيرو كترسن قل مدب إيا مامل كعاصمة دقل مدب وغورين سودوين تقدوميها يوفد قيسا وحاكاه دلاي قدوميها دقمد بسمرية مع عبد الرحمن قيد قرو يوسير كورفا فينتا مامل كقل مدوب شرف يا مام بينوات هاي قلبتا إنا نكسور دوينو مغالا عاصمة قل مدوب حلبانو نهير قل مدوب كدوميه قدقا دور الشدع دور الشوين كقل مدوب محمد علال قول حلبان محمد علال قول مركز الواس حلبان يان قلبتا سور دويني سور دوادا عاصمة ديني يدد كيني كنتي ايانتا مكان نغام مغنايدين وايد انتبني marka ku soo dhawaada deegaankiini iyo caasimadiini aad iyo aad u mahadsantiin dhab ah labada jeer ee galmudug ee ka dhacay isla markaasna xubin firfircoon oo baarlamaanka galmudug isla markaasna gudoomiyaha gudiga ee biyaha iyo kheyraadka ee baarlamaanka iyo ex gudoomiye ex xildhibaan Cabdul Qadir Wadajir oo hadda gudoomiyaha dib u heshiisiinta galmudug laba xildhibaan oo meesha ugu jira waxa maanta iyo halka sharaf noo in gobolkii uu kala hadlay gudoomiyaha hoggaaminaya gudoomiyaha kuxigeenka iyo madaxda kale iyo xildhibaanadii galmudug iyo wasiir kuxigeenno iyo wasiirro iyo ina isku nimaadno oo soo dhaweyno xildhibaan maxamed xuseen tahliil calool geel gudoomiyaha gudiyada doorashooyinka galmudug aan gudoomiyaha kuxigeenka gudiga khayraadka galmudug iyo cabdu qadir cali diirshi la taliya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soomaaliya ayaa iyaguna ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran oo loo sameeyay isagoona xildhibaan maxamed xuseen tahliil calool geel sheegay inay abaalmarin uga dhigi doonaan madaxweyne qoorqoor iyo xukuumaddiisa hal sano oo muddo kordhin ah maadaama galmudug uu gaarsiiyey saddex bilood isagoo madaxweyne ka ah heer aysan u qalmin ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh waxaana kaga mahad celinaynaa sida aan noo soo dhaweysay iyadoo beri soo qaadan tahay sida sharafta iyo karaamada leh aan noo soo dhaweysay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa annagu galmudug xaq baan ku leenahay madaxweynaha aad aragteen oo saddex bilood gudahood ummadii galmudug ku mideeyey waxaanahay dadkii soo xulay baan nahay waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta kaliftay galmudug in la soo shaqo tago waxaan rabaa meel inay ka taabto waxaad ogtihiin shidaalkii in la soo saaro kaliya inuu u baahay inuu sugayo waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hadda dhow aan ogaanay ma maqasheen dhagax baa laga helay ceel maxaa la yidhaahdaa ceel cali laga helay oo ummadda soomaalidu isku qabsatay waxaa noo sheegay degeeladii galmudug inuu muusku yahay waxaan umalaya xildhibaanada soo shaqo tagay waxay arkeen dhagaxaanta iyo macaada taal baa la arkay waxaan umalaya doorashada soo socotana madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaare isku qabsan doonaan anaa madaxweyne galmudug ka noqonaya anaa ka noqonaya sababtu waxay tahay galmudug barooqada taalla weeye waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaali qoorqoor sida xilkasnimada iyo dowladnimada iyo wanaagga leh oo saddex bilood gudahood galmudug isugu keenay waxaan rabaa halkan anoo ah gudoomiyihii hore guddiga doorashada galmudug inaan sheego amaalguud maanta inaan qoorqoor uga dhigayno hal sana inaan ugu darnay goliisa wasiirada iyo isagaba hal sanaan ugu darnay amaalguuda sababtu waxay tahay waa ugu daraynaa saddex bilood gudahood ayuu wuxuu isugu keenay galmudug oo dhan waxaan rabnaa marka shanta sano aanu sanadkan ugu darnay marka lagu daro waa shan sano inuu dekedda ku dhiso inuu shidaalka ku soo saaro inuu galmudug ka dabageeyo dowlad goboleedyadii 15 sano ka horreeyay ama 10 sano ka horreeyay waxaana hubaa shantaas sano inuu uga dabageyn karo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa sidaan noo soo dhaweyseenna waa hambal yaa idin leenahay dhalinyarada iyo gabdhaha iyo baa saxaafadda aad iyo aad baan rabnaa inaan uga mahadcelinno soo dhaweynta waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ilaahay oo na siiyey barwaaqo iyo roob iyo dowlad midaysan iyo maaragtay isku duubni fiican aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadcelinaynaa nabadda ilaahay na siiyo maanta halkan aan ku taaganahay dad badan ma haystaan marka arintaasna waa arrin kaloo ilaahay na siiyey waana u mahadcelinaynaa xukuumadda iyo tallaabooyinka ay ku tallaabsatay muddada ay dhisan tahay maxamed macalaxuun axmed qadar warbaahinta goobjoog dhuusmareen